labadii toddobaad ee la soo dhaafay Muqdisho siyaasadda ayaa si baan u karsameysa dhammaan dhinacyada iska soo horjeeda ayaa is wajahaya qaarkood waa ismuujiyeen kooxuna weli waxay ku jiraan marxaladda huursanaanta inkasta oo waxa ugu weyn ee lagu loolamaya ay tahay qadiyada la xidhiidha wax ka beddelka haykalka dowladnimo ee dalka oo madaxweyne xasan sheekh doonayo iyo habraaca dib u eegista dastuurka loo marayo haddana doodaha xiisaha leh waxaa ka mid ah in fiila soomaaliya ay waqti badan gelinayso sida ay meelmar uga dhigi lahayd damacyadeeda iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay kordheen kulamada dhinac kastaaba uu gaarkiisa wato warbixintan waxaynu ku eegaynaa shan arrimood oo hadda ka taagan magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya saamaynna ku leh arrimaha siyaasadeed ee waqti xaadirkan dhinacyadu ay ka doodayaan hunga siyaasadeed war wasaare xamse kismaayo kala soo kulmay wasaare xamse cabdi barre oo u socdaalay kismaayo ayaa halkaasi kala kulmay hunga siyaasadeed oo ka duwan wixii uu ka filayay inuu deegaan doorashadiisa ka helo oo ahayd in lagu taageero mashruuca wax ka beddelka haykalka dowladnimo iyo tirtiridda kursigiisa xubno u badan beeshiisa oo la kulmay ayaa u sheegay inaysan qayb ka noqon karin geedi socodkan loona baahan yahay in la siiyo waqti ku filan lana ogaado sida ay siyaasaddu isku beddelayso gaar ahaanna saami qaybsiga beeshooda oo ay sheegeen inay halis tahay in iyaga oo xilka haya la qaato tallaabooyin aan wada tashi ku imaana ra-iisaluhu waxa uu xoogga saarayay in xubnahan ay si cad bannaanka u yimaadaan oo aragtidooda ay muujiyaan taas oo weli laga shaqaynayo in ugu yaraan xubno kala duwan la helo si ay warbaahinta ula hadlaan xamse safarkiisa waxaa si baan saameyn ugu yeeshay aragtida la xidhiirta doodda puntland iyo jihada ay jirto oo si adag doodda ay ugu soo celiyeen qaybo ka mid a dhinacyada uu la kulmay gaar ahaana kulamo hoosaadka beeshiisa oo xubnaha qaar ay sheegeen aysan suuragal ahayn in magacooda lagu tiro waxaysan raalli ka ahayn iyadoo taas ay u quusgoyn siyaasadeed ku noqotay dhinaca ra-iisul wasaare xamse oo madaxweyne xasan sheekh u sheegay inuu qadiyadan garab istaag ku heli doono inkasta oo aysan duqowda kismaayo aan kor u hadlin waxba ka gelin arrimaha muqdisho yaalla haddana waxaa la aaminsan yahay inay saameyn ku yeelan karaan xildhibaanada ay soo direen oo ay gaarsiin karaan fariintooda taasoo haddii ay xambaaraan madaxweyne xasan sheekh iyo damciisa ku noqonaysa jidgooyo aan sahal ahayn taasoo taageero siin karta dhinacyada ka soo horjeeda siyaasiinta diidan damac xasan sheekh ee isku saami qaybsiga ay ka soo jeedaan oo fagaaraha muqdisho iska xaadiriyey siyaasiintii ugu badnaa oo ka tirsan madashii badbaado qaran ee uu qaybta ka ahaa sannad ka hor madaxweyne xasan sheekh kana soo jeeda saami qaybsi beelaadkiisa ayaa isugu tegay muqdisho iyadoo kulan ay yeesheen habeenno ka hor ay isku raaceen inay la kulmaan iyagoo wadajira xasan sheekh maxamuud una bandhigaan aragtidooda ah inuu ka laabto go'aanada uu doonayo inuu geeyo golaha baarlamaanka 11aad ee wax ka beddelka haykalka dowladnimada abuuridda madaxweyne ku xigeen nidaamka baarlamaanka oo laga guurayo doorashooyinka tirada xisbiyada iyo habraaca dib u eegista dastuurka haddii ay taasi dhici weydana ay caddeeyaan aragtidooda ay qaateen jidka ay uga hortegi lahaayeena madaxweynuhu bilo ka hor ayuu shahaadada mucaaradnimada siiyey xubnaha hadda kulamada ku leh muqdisho ee aragtidiisa diidan taasoo ay tasdiiqiyeen wakiilada caalamiga ee taageera soomaaliya ma ogtahay in doctor shaafiic aadan dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena soomaaliya ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heegan kugu yahay isbitaalka shaafi ee magaalada muqdisho way adag tahay in hadda uu iska indhatiro dalabkooda ama uu quursado kana gudbo haddii ay tan dambe dhacdo qiimo adag ayay ugu kacaysaa fiila soomaaliya ilo wadadii xoogaal ayaa sheegaya in xasan sheekh ay ku adag tahay in siyaasiintan oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo ra-iisaarayaal soo maamulay dalkan isagoo aan ka haysan qanaaca siyaaseed uu aado golaha baarlamaanka halkaasna soo marsado dhammaan doonistiisa haddana ay shaqayso xubnaha qaarkood ayaa sheegaya in fiila soomaaliya ay soo dedejisay mucaaridnimo sannad iyo dheeraad kadib la sugi lahaa ra-iisaare xamse iyo xasan sheekh oo mar kale ku soo jabay jihada xildhibaanada puntland oo iska diiday go'aanadii madasha wadatashiga qaranna kulan saacado dheer qaatay oo ka dhacay muqdisho ayaa shala dhex maray xildhibaanada labada gole ee federaalka kana soo jeeda puntland doodaha xiisaha leh ee dhinacyada falanqeeyeen waxaa ka mid ahaa habraaca wax ka beddelka dastuurka haykalka dowladnimo doorashooyinka iyo wadaagga khayraadka inkastoo dooduhu adkaadeen laguna kala arti duwanaaday haddana tirada ugu badan ee xubnaha laga soo doortay puntland ayaa iska diiday in la qaato meelmarinta go'aanadii madasha wadatashiga qaran xildhibaanada qaarkood oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa ku dooday in muhiim tahay in la ansixiyo soo jeedinta madashii wadatashiga qaran oo ay ku jiraan in laga guuro nidaamka baarlamaanka loona wareejiyo madaxweyne awooddiisu ay gacantiisa ku jirto ku-xigeen magacaaban taasoo ay badi diidan yihiin siyaasiinta soomaalida dhammaadka shirka waxaa la sii daayay bayaan aysan ku farxin fiila soomaaliya loogana guulaystay kooxdii taageersanayd oo ku soo ururtay in ka yar 8 mudane baarlamaan
وعن حمنوها يديدان هبراع الله مريادة دمايستركة دستوركا إياغو شاقين لو باهيين لغي هشيو ودي قدعس سيدع سوغولان قوانا دي مداشا واتشيق قران عيو باهيين هشي سياسيد بنتلان دور كيدو او مقنع أي سادمان قوضة بداسي تابقالا هين وادوتكو عادق دين عامل حوينها صوماليا سيقارا دعادان وحي سامين بان وغو يالاني سار ريوزاري حمسي او كسماياكي هلا جواب جوغه لكن ام بنان كاللو سارين هادا تاني عاديان حلوانا دو قبادان اي بنتلان وحي كو تاي فرين حانون لي وواهين بيشي سقيبها وغو بلارن اي سعاد وغا سهور چيستان قرشاهم مدحوينيو سوئادكا وچ علاي سانيو دو دردبتا اي قلها برلمان كو مانتا بلابتاي برلمان كو كوي تمناد او بلو جوغا فردقو دافراد ايا مانتا قلاي اچند ياش حساسيگا ايندا هلوغا هايو سيدا اي مالما كوهر تبسي قيل الميديا ميزانياد ايا حساب حيركا اوهرتمينو لاي مدحويني حاسن شيقيا حكومة ديسا ايا لدونا يا ان لمال مريين تاعن لعادي قوضة بدا سياسة دا واي كتر تاكا لعركت دوانا شحوق ليه دودا حيساها لاي مانتا بلوضي وارمها كوة تاعن حساب حيرسان دايتكا لباكون لبي ايا لباتنك اولا صور دافي او قلها لكياني تاعن تو سياركت قيل الميديا واحا كموغضة ان بشي وقدن بيسا ايا سند كنا دافي اللي استعمالي لعكا بدن لبا بغلو مليون دولار تاسو فافاين ديراد او قباهان تونتا دين عدو لده فدراليقا لاتوهيدا صوماليو عبسيكا قبتين دودهان لوغو قوليستو ايا في نمدي حالكو امرتك قوليه دا وزيرد اي حل معنا دا اني فرديقا مدنياشا برلمان كا حل هورات تاقان واجن دياشا مهيم كاد دفاعان ايا دا اي تنم موچن اي سوول والكاهيستا حكومة دا فدرالكا ادن مدوبي اولي كوچرا لباد دران ميد دورو وقدمين قدوميها قولها شعبك ادن محمد نور ادن مدوبي ايا اولي كوچرا لباد دران ميد دورو inu qaata soo jeedinta madaxweynaha in golaha lagu soo celiyo habraaca wax ka bedelka dastuurka iyo go'aanada madasha wadashiga qaran oo cod gacantaaga lagu ansixiyo taasoo waxyaabaha ka dhalanaya ehelis xoogan noqonayso saameynta koobaadna midnimada golaha gudoonka ay taabanayso iyo inuu aado jidka aad diidmada oo ay kala tagaan fiila soomaaliya halisna ugu jiri karo labada dhinacba uma wanaagsana aadan madoobe waqti xaadirkan dadka yaqaana ayaa ku sifeynaya inay ka suuragal tahay inuu qaato midda hore سو ويران سي جوغي دي سا حكم كا اما كرسيغا وحاكي چيو لكن هدي وچيد كاسي قاتل اللهان كا كدلان دونا موسيقى سا ايا ايا نسوال لغا سو علنيا هدي آد كون نوشاهي أمريكا يورو كندا واحد سي سهران نغو ديري كرتان لعاك اهل كاگا ايا اصحابتا اديغو استعمالي اديغا بي سي واحينا توسو قد عايسا اديغي دان كلا اي في سي زاد سهل اي ام بيسا بلانتينوا بي سي